ka gargaar ayaa ka bilaabay afurinta dadka masaakiinta ah magaalada Buuxoole. Ilaa 8 masaajid oo ku yaalla magaalada Buuxoole ayaa ururka ka bilaabay afurinta dadka masaakiinta ah. Goorreen waxaa halkaas ka hadlay Cabdullaahi Jaamac Haaruun, gudoomiyaha ururka gargaar. Alfa marra ilaah baan u mahadcelinaynaa. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee ka soo qayb qaatay afurintan qiimaha badan oo lagu afurinayo dadka masaakiinta ah ee masaajidda gaaraya 8 masjid xawaalay iyo kuwo kale oo banaankaaba. Walaalahaas oo ugu horreeya walaale Cali Diiriye Gamaadiid Cali Shaah xafidahullah wa arcah, ilaahay subxaanahu watacaala ha ilaaliyo aakhiradiisa iyo adduunkiisaba ha ilaaliyo, isaga iyo walaalaha muxsiniinta ee wax u soo dhiibaba. Walaalkaas waa ugu horreeyo dadka soo saacida masaajidkan iyo masaajidada kale Buuxoole iyo dadka masaakiinta afuradooda iyo iftaarkooda iyo zakaatul fitrigoodaba. Aad baan walaalka ugu ducaynaynaa, uguna mahadcelinaynaa iyo walaalaha kaleba. Walaalaha kalena waxaan ugu baaqaynaa bishii Rabadaan 6 bay maraysaa, afurada iyo dadka masaakiinta way badan yihiin, heer tuulo iyo heer gobolba aad ay u fara badan yihiin. Masaajidda aad fara badan baa lagu afuriyaa oo masaajidkani kow ka yahay. Waxaan rabnaa in laga soo qayb qaato afurada. Sidoo kaleyana waxaa halkaas ka hadlay culimaudiinka masaajidada maanta laga bilaabay afurinta dadka masaakiinta ah. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa walaalaha ee muxsiniinta ah, gaar ahaan ugu horreeya Cali Diiriye Gamaadiid Cali Shaah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa ilaahay inuu barakeeyo maalkiisa, uu barakeeyo ubadkiisa iyo ooryooyinkiisa, alla subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Ugu dambeyn qaar ka mid ah dadka masaakiinta ah ee la afuriyo ayaa la hadlay telefishinka caalamiga Star TV, una mahadceliyay ururka gargaar una baaqay inay sii wadaan afurinta dadka masaakiinta ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Caafimaadna alla yidhi siiya, caafimaad sareecana dembigiina iyo dembigii waalidiintiina la dhaafa, nimcadaa dhacdayna ilaahay nuqsaanteeda inaga haya, kulli dhammaanteen ilaahay barwaaqo in siiya, barwaaqo iyo nabadgelyo iyo naxariis aakhiro insha allah bismillaahi kariim. Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Buuxoole, xarunta gobolka Cayn.